شيبو قاري شيال قالو شويا وليدو دوقيان ولا اسك سيل هاد ليا قير بالا سيدويا هادو سليت ديال شيال قبا هي دوي تسرسا ثاني هي دو عالمي هي دو عالمي هو لا بقينا هي دبقرتي واغرتي اي دخل هادي دهان غارو يو مرو سو ليبا تشيو ليبا تشو سارا يد لتيد لبا ليبا تشو سارتن غارو غابو شلو ما يمقليسا يسعال قول يو خصو قبتي هادا وي غارو يو ريتشين gaarigu waa wareejinay gaarigu waa wareejiyay waa lagu wareejinay ka leeyahay xasroobaal iyo jiraacadii iyo siyaasi waabeeye iyo siyaasi waabeeye marka baabuurta qaranka ma waxay waa qosleen horta cadeeday warbiyo de gaariga yar la isla wadna ku sii xita gaariga horta uu ma ilaahay deesha uu iska yimuure gaarigu wuxuu ka yimid doorbe haye sawir ka ku helay haye لكن ده قال لي حضر عطت الله سبحانه وتعالى وانا ابو سيري امر شعره كان كده طلع كده هسه سعد الجنون ده جوكا ثلاثه عضو رساله واحد على المدخل عضو دول يسالوا قاريان رشتو بركه وحول بخيا وحول بخيا ما تلاين ده تبدو كوبا لا دي هو حضو لا غير قال لو ده تقرير هي دي دو هي دي تراش قال في نقطتين عالميه نقطتين بركه الناس قال بيج غوني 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 لكن وحي جي تي لمبر اختر hadda laga bilaabo waxaan waa qorsanaa inay tahay baabuurtii hay'adda hor jalo waa ka aran ka arwaye hadii ee hadii hadda darawal baabuur cala noqdo darawalku ha ha waa laga arraya waa si wareegsan demarka baabuurtii kale hor jalo ee laga soo qaaday iyagara daba gorayaala iyo ood weyn iyo xaajisaale xijtiga meel cin la iriga walaal ma kuwa xijtiga ma wixii dress leeyahay wixii xijtiga waxaan waa qorsanaa hay'addu leedahay saacadda laga bilaabo daniel saasay ku wada laakiin saaru maleeyay markii dambe waxay ku dacwoonayaan inay leeyihiin dual balko haystay sagaale waa gartay ugu dambeyn gaarigaasi waa la ciliyay wuxuu gaarayaa doqosh uu gaarayaa shidaalka lagu shubaya waliba inuu duqeyana waa la iska siin hal ayaa ku yar baa la siin doonaya hadhow siliintiga shidaalka hay'addu way tirsanaysaa daniel hay'addu waa caalami hay'addu waa caalami oo laga bixiyaa hay'addu ma garatay waagartay ee dhanka hadii dhahan gaarigu yo meero soo leebaajay leeba ka soo saaray iyada latiida laba leebaajay u sartay gaariga hor jalo gaariga wala leebaajay leeba tan ugu hala saaray waxa la saaray dari mara car wash and accessories ma leenaado baale ha dari mara car wash ha ayay ku siin bay gaarigi ha balliga weyn biya fariisikeed mara u dhaxaya berga weyn oo qoday way xoolo nooga cabaan waa gartay waa meel badgabiilay yar u jirta badgabiilay u dhow halkaasi waa badgabiilay ka wad marba fiican aad baad deegan qof ma qorbaxte ma sha Allah walidiin maraya marbaan idiin maraya duulahay ka dhigo imi ka waa goodi weey haa goodi weey baan fadhilaa haa yoo imi ka baa xooli laga soo hard galayo adigu waana ka yaa waxaan isla abuurta niman ka kirayo buurta dilal baa isla hayso dinka dib ugu noqday idinkii baan kala soo dagayn bay baasha waxaan isla lafaha gaad u cunsido arab iyo wax ka kareystay walaalow buurtan mar daba la kareenayo ma garaysaa waa gartay imiga marka nimanka laga soo rogo ayada SMS ayadan caalamiga ah ee dehbar jacay eegto ee la arko in meeshii la saxar bixiyo nimanka degeen gaalada bay ma soo walaalow meeshii adu gaalada baba laga dhigayayo nimanka waxa uu sidana meeshii gaalada dajiya waa gartay marka aan iyo meeshii qori daba tagi meendo qori daba xubiyo meendo dugo waxa xaaranayna niman madaxweyne isku diyaarinaya nahay ee deegaan salaatiye xisaabaad kiina go'do weyn ma matematicsna wal xal waxa hadal jirta maxay ay waxaan oran jiray ha go'do formula iyo wax noocaas ah marka xisaabta aan maro wal dhigaya hadoo la ka dhigo bal waa ku soo hadlayna wixii wara ka soo cusboonaada shabakada sidaa la waga xiran yahay meesha go'da shabakad DSTS wallahi horta dadku ku weeyeen in gaariga maalin dhaweyd mobil kan dabaystay oo halka chargerka iga xumaatay oo soo hagaajiyay waxaan shiriyaal warka DSTS ku dhaafin DSTS shalay markaas sidaa u hagaajiyay waxaan dareemay magaalada laga dhaado Hargeysa waa qartay gaariga kaad ka dhigay uu soo sameeyay casharkii uu keenay si wareysigii uu bixiyo reey ku dawaday wuxuu noqday baalka lagu dhaado gaarigii niba wadanaa abar jalo aw shaybe gaarigii niba ah aad iyo aad iyo aad salaam ayaa ugu salaam gooda yaa gaar wey wey hmm.
هدي أي تيمه كعيا عن عرات كقاضي غرن كني سقو قرعنا يا قلسي دو كلهن فض أنتي ما هاي كسو قضا فض ميديكال وحكو قد يرى دخاتير تركا هيدا تيه بيريس قلسي دو لفتو دا يتيمه كاقب تاني تي غرن كوهك تاقنا وحلوغ بريا قاب ملتري قوي يرون حي مادان حرمتا قاوين تتيمها اي فض ميديكال كلاهر كلا مرضا شاشا دقم غني خان ومريكا